Afar kamida dhalinyarada magaalada Burco ayaa ciidamada booliska ay xabsiga u taxabeen sida la sheegay dhalinyaradan ayaa loo haystaa qoraalo ay ku daabaceen barta ay ku leeyihiin Facebook ee bulshadu ku kulanto qoraaladan ayaa qaarkood ay wax kaga sheegayeen taliyaha ciidanka booliska halka kuwa kalena la sheegay in lagu xiray warar la soo dhigay baraha bulshada oo ay sheer gareeyeen saddex kamida dhalinyaradan ayaa maalintii lixaad xidhan halka midka kalena maalintii shalay xabsiga loo taxaabay waxaana dhammaantoodba loo gudbiyey xabsiga weyn ee magaalada Burco sida ay noo xaqiijiyeen mas-uuliyiin ka tirsan booliska guddoomiyaha xisbiga wadan ee gobolka Togdheer ayaa ku baaqay in xorriyadooda loo soo celiyo dhalinyaradaasi isla markaana cambaareeya xadhigga dhalinyaradaasi saruntiya gobolkan Togdheer waxaa maanta maalintii lixaad ku xidhan saddex nin dhalinyaro ah oo la sheegay inay maxay tahay bartooda Facebook ay wax ku qoreen ama wax ku sheergareeyeen iyo mid maalintii shanaad xidhan oo dhammaan loo gudbiyey maxay tahay xabsiga dhexe waana inuu ogeyn dhalinyaradii hore faraha badnayd ee wariyeyaasha ahayd ee Hargeysa lagu xidhay maxay tahay hablihii la xidhay dad fara badan oo bisha Ramadaan gudaheeda la xidhay baa jira aad u fara badan oo qaarna la soo daayay qaarna xabsiyada ku jiraan waxaan ugu baaqaynaa xukuumadda iyo xukuumadda talada haysa inay dadka xorriyadooda u ogolaadaan sharci baynu leenahay kala dambeyn baynu leenahay nidaam baynu dhigannay nidaamkeenu dhigannay qofka bini'aadankii haddii aanu ku xadgudbin maxay tahay wax shareecada islaamka iyo dastuurkeena jamhuuriyadda Soomaaliland ka baxsan aanu ku xadgudbin qof baa hebel sheergareeyay iyo war buu sheergareeyay iyo kelmad buu qoray wax bini'aadan lagu xidha maaha waa bishii Ramadaan waxaan leenahay inamada xorriyadooda loo soo celiyo kuwa Hargeysa ku xidhan iyo kuwa Burco ku xidhanba oo si degdeg ah halloogu soo celiyo baan leenahay si dadkooda ula yidaan ula cibaadaystaan oo masaajidoodooda ugu cidkaafaan saasaan soo jeedinaynaa aad iyo aadna u cambaaraynaynaa xadhiggaas soo noqnoqonaya xukuumaddana waxaan leenahay kawaantoodo muddooyinkii u dambeysay Soomaaliland waxaa ku soo badanayay dhalinyarada loo xidhayo waxyaabaha ay ku qoraan baraha ay bulshada ku xidhidho ee Facebook Shafiici Maxamed Ibraahim Saab TV magaalada Burco xarunta gobolka Togdheer qoonmaal islaam e fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharro diini ah oo af Soomaaliya islaam e fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah tafsiir xadiis fiqi siiro dhaqanka suuban ducooyin soo qor fatwa ama islaam una dir hal shan eber